kusoo dhawaada caleentida media. Fadlan haddii aad nabuc cusub tahay subscribe, taro gambeelka furo, daa wararkii ugu dambeeyay. Haddii aad hore nola joogtayna, fadlan like bixi oo gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyay kulan xasaasi ah, Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Cali Mahdi iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo shir u qabanaya Muddulood, beelweynta Muddulood, isla markaasina kaga arinsanaya xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Isla markaasina saddexdii hore ee madaxweyne waa Cali Mahdi, Shariif iyo Xasan oo jilbaha isgashtay, isla markaasina ka arinsanaya qaabkii farmaajo haddii uu maroorsado doorashada halkaasi looga hortagi lahaa, iskuna yeeray Muddulood, ugaasyada iyo duubabka Muddulood, halkaasi oo shir weyn la iclaamiyay. Isla markaasina maanta waxaa la leeyahay filla Soomaaliya arrintaasi gilgishay. Madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, Xasan Sheikh Maxamuud iyo Cali Mahdi Daacir ayaa abaabulaya shir muhiim ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo waxgaradka beelaha Muddulood, isla markaasina si degdeg ah laysku dhawaaqay. Warbaahinta ayaa heshay xog sheegaysa in saddexda madaxweyne ay la kulmeen imaamka iyo odayaasha kale, isla markaasina ay ku qanciyeen shirkan oo ay isku yimaadeen inay muhiim tahay, isla markaasina beesha Muddulood ah in muddo ah shir sidan oo kale loo qabanin ay isugu yimaadaan. Waxaa noo yiri madaxweyneyaashii hore waxayna sheegeen inay muhiim tahay in Muddulood isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo mustaqbalkooda looga hadlayo, waana la isku waafaqay, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Muddulood oo la hadlay warbaahinta qaar. Imaamka oo u dhow madaxda qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayay inuu hor istaago, laakiin waa lagu qanciyey waana ogolaaday maalmaha soo aadan ayuuna qabsoomi doonaa, ayuu u sheegay warbaahinta qaar mid ka mid ah odayaasha Muddulood oo kulamadaasi qayb ka ah, isla markaasina xog ogaal u ah qabanqaabada. Haddii uu kulankani dhaco sida la filayo maalinta axadda ah, waxa uu noqonayaa kii nuuciisa ugu horreeyey oo ay beelahaasi yeeshaan muddo dheer kadib, waxaana sidoo kale uu wataa saameyntiisa siyaasadeed, isla markaasina lagu lifaaqayo dowladda federaalka Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo farmaajo kheyro xadgudubyada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda galaysa marxaladda kala guurka ah, waxaana socda diyaar garowga doorasho oo ay wadaan beelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo loolan adag ku jira. Isla markaasina waxaa sidoo kale loogu aransanayaa madaxweyne farmaajo inuu halkaasi iyo qeyb ay doorashada soo socota ay si dadban ka dhigaan sidii arrintii dhuusama reeb oo kale, taasina aan marnaba laga yeeli doonin. Waxaa macquul ah sidoo kale inay ka wada hadlaan maqaamka magaalada Muqdisho oo ah meel dulman, isla markaasina aan marnaba maamul lahayn, canshuurta laga qaadana aan lagu dhisin, isla markaasina meelaha kale lagu naas nuujiyo. Si kastaba ha ahaatee, qodobo xasaasi ayaa kasoo bixi doona, isla markaasina warmurtiyad ayay soo saari doonaan maalinta axaddana waa ay kulmi doonaan, ayaa la yiri saddexdii madaxweyne ee waddanka hore usoo xukuntay. Dhinaca kale, Khayra oo isbitaalka ku booqday askar ku dhaawacmatay weerarkii ceelsaliin, isla markaasina arrin badan soo bandhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isbitaalka xoogga dalka ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka ceelsaliin ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftooda horyaasha ahaa ee ku dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliya dhaawacyada ayaa waxaa la yidhi halyeeyada qaranka ee dhaawacyadan qaba u rajeeyay inuu si dhaqsi ah u bogsadaan askartii shahiideyna oo allaha u naxariisto, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday ee ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Khayre. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka si ay halkaasi Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Ciidamada dhaawacyada soo gaaray ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey booqashadii iyo dhiirigelintii, waxayna ballan qaadeen in marka ay soo bogsadaan ay dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka si ay u qayb ugu qaataan dadaalada Al-Shabaab looga xoreynayo qaybaha dalka ugu ay ku sugan yihiin, isla markaasina gebi ahaanba ay soo cirbdiri lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guud ahaan saraakiishay ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga ugu mahad celiya dadaalada ay ugu jiraan soo afjaridda kooxdani argagixisada ah ee caddaysatay gumaadka ummadda Soomaaliyeed, ayaa yiri.
si kastaba ha ahaatee Khayre ayaa markii uu booqday isbitaalkani arday saraakiishii ama ciidamadii halkaasi ku jira aad ugu farxeen, isla markaasina ay sheegeen inuu ku mahadsan yahay in soo booqday ra-iisul wasaaraha, ayagana u ballan qaaday haddii ay caafimaad degdega helaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku laaban doonaan furimaha, isla markaasina ay la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab soona afjari doonaan. Si kastaba ha ahaatee arrintani dhiirigelin weyn ayay u tahay ayaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Somaliland xildhibaano deegaan oo isu casishay ololeynta midnimada Soomaaliya ayaa iminka dad badan ay ka falceliyeen. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Kuunje oo ka tirsaneyd xildhibaanada golaha deegaanka Soomaaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa xilka iska casishay, isla markaasina sheegtay inay iminka Soomaaliland ahayn ay tahay Soomaali weyn. Xildhibaanada ayaa shalay si rasmi ah u shaacisay inay iska casishay xilkaasi, iyadoona daboolka ka qaaday inay uga tagtay kursigaasi arrimo la xiriira midnimada ummadda Soomaaliyeed. Fahiima ayaa sheegtay inay hadda kadib ay kaalin weyn ka qaadan doonto ololeynta midnimada Soomaaliyeed, isla markaasina ay ka tanaasushay fikirkeedii gooni isku taagga ahaa ay weli aqoonsiga ku raadinayaan Soomaaliland, isla markaasina ay tahay mid lagu daalay, ay ka roon tahay in Soomaali weyn laysku baari goobo. Waxaan go'aansaday in aan banneeyo xubintii hoose ee imaanaysay maamulka Soomaaliland una ololeynayo, ayay tiri midnimada Soomaaliya oo aan mar walba ku hadlo dareenka shacabka iyo waxa ay doonayaan, ayay tiri Fahiima Yuusuf Kuunje. Xildhibaan Fahiima ayaa muddo 8 sano ah ka tirsaneyd golahaasi, waxaana lagu tiriyaa inay ahayd xildhibaanadii ugu codka badneyd ee xilligii doorashadii xildhibaanada Laascaanood, isla markaasina shacbiyad aad u weynay heshay. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada ayaa iminka waxay leedahay gooni isku taagga Soomaaliland waxaa ka wanaagsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Kenya oo qorshe halis ah kaga hortagaysa weerarada Shabaab ee basaska saameeyey, isla markaasina jidgooyada ay u sameeyeen, mas-uuliinta Kenya ayaa amar ku bixiyey in gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha Nairobi iyo gobollada Soomaalida ee la raaciyo boolis ilaaliyo, kadib markii ay soo wajahday cabsi aad u fara badan, islamarkaasina weeraradii ugu dambeeyey shalay ay dhaceen. Taliyaha booliiska gobolka Nick lagu magacaabo Nick Dalanana ayaa u sheegay warbaahinta in gaadiidka ciidanka la saari doono go'aankaasi iyo amarkaasi taliska keligoodna baxa in ruqsadda ay ku shaqaynayaan lagala noqon doono haddii ay hoggaansami waayaan ayn awaamiirtan, ayaa layidhi. Amarkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Kenya ayaa yimid kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay kaga geysanayaan gudaha dalkaasi, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta u dhalatay Kenya oo aan haysan diinta Islaamka, isla markaasina gabi ahaanba halkaasi lagu laayay. Dhinaca kale, waxaa shalay weerar dabagal ah lagu qaaday bas ka baxay magaalada Mandera, kaas oo kusii jeeday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo lagu dilay 4 ka mid ah dadkii la socday baskaasi, islamarkaasina weerarkaasi oo ahaa weerar aad u xoogan. Si kastaba ahaatee, Kenya ayaa iminka waxa ay leedahay waxaanu soo badinaynaa basaskaasi boolis ilaaliyo, islamarkaasina la socdo. Dhinaca kale, weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay dalka Jarmalka, isla markaasina warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. 2 weerar oo goor dhow ka khasaare dhalisay oo xalay oo ka dhacay dhehe oo kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa saacado ka hor ka dhacay, sida warbaahinta ay sheegtay magaalada Hanau ee dalka Jarmalka, waxaana socdo howlgallo ballaaran oo ay wadaan booliska Jarmalka. Inta la xaqiijiyey 8 qof ayaa ku dhimatay, 5 kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayaa ka soo gaaray 2 weerar oo ka dhacay magaalada Hanau ee dalka Jarmalka, waxaana weli jira cabsi laga qabo in weerar kale ay dhacaan. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay baar shiishada lagu cabo halkaasi oo lagu toogtay 3 qof. Weerarka labaad ayaa sidoo kale ka dhacay goob lagu qaxweeyo oo isla magaalada Hanau ku taalo, halkaasi oo iyana lagu dilay ilaa 5 qofood, ayaa la yiri, dad kalena lagu dhaawacay. Kooxdii fulisa weerarkaasi oo aan heebtooda la garanaynin ayaa la sheegay inay ka baxsadeen ciidamadii ammaanka, ayaana wada howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dableydii fulisay weeraradii khasaaraha badan geysatay. Dalka Jarmalka ayaa waxaa ka dhaca weeraro mararka qaar salka ku haya nacayb imana oga weli lamana oga, ayaa weli weerarkani cidda ka dambeysa iyo ujeedkiisa, waxaana warbaahinta dalka Jarmalka weerarkan ugu hadlayaan siyaabo kala duwan, isla markaasina qaarkood ay dhahayaan waa argagixiso oo muslimiin ah, halka qaarna ay leeyihiin waa dad kale oo nacaybka oo waxyaabaha nacayb. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo gabagabayn doonaa adii rabbi qadaro.
kulamo looga dhinaca kale kulamo looga arinsanayo aayaha galmudug oo ka socda dhuusamareeb xilli la sugayo in madaxweyne xaaf uu yimaado magaalada dhuusamareeb wakti uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shalay gaaray magaalada dhuusamareeb halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey dhinaca kulanka waxa ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka galmudug oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sida u qabsoomi karaan iyada oo dadka la barayo hannaanka codeynta islamarkaasina la doonayo halkaasi codeyn lagu qabto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug maanta ka daahfureen ololaha wacyigelinta bulshada galmudug ee arrimaha doorashooyinka qaranka labakunkoyilabaatanka dhanka kalena xubnaha guddiga ayaa tegi doona deegaano kale oo ka tirsan maamulka goboleedyada kaas oo ay ka soo samayn doonaan kulamo wacyigelin ah oo looga hadlayo doorashooyinka dalka kusoo wajahan islamarkaasna la doonayo dadka in la baro qaabkii u codayn lahaayeen ay doorasho u gali lahaayeen si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa la filayaa inuu soo gaaro madaxweyne xaaf islamarkaasina lasoo xerogeliyey sidaa warkayna shalay aan ku sheegnay halkaasina lagu soo xerogeliyey in dowladda ballanqaad culus ee u samaysay inuu la heshiiyo madaxweyne qoorqoor halkaa naga daawanaysa waxaan sida media fadlan nala joogo.